وبرنامج جارا وانا بكور قال انه شقوين فكرة بدون اي دمر كو قطان قيبت نوحا انه كو ايق دونا دمر كا شقادا ايو هولها قويسكا قاسي هو اسوا فجينتي دو اي تهي ارين اد و اغاد قاسي اشاء اي اد مودو لباتوين كي ايو بربرادة ترخي كسو دعي كدب ان اي دمر كو شقوين ان لوغو تلقل ان فهانتو دو اي غوانا يان كالتون هذا سمتر كالتون هذا سمتر شغاد أقوين أحد مركز هيركا أكو بيلا سامحيت هاي بلدك وفافا ولا الواحد ويا نحسن بسيا دبا أنا كا إنسان كان عسلا مجال ديكاش قاية غير قوي سنتيكا كابون بعد مركز أكو بيلا سامبوساس سامبوسا واحد أكو بيلا لا لا بيا تبقى في قوس كوكو كلنات شغاد مركز بي هيركا وأي بحكة صقر يعني مسامبوساس بمس واحد جرا مال خلا أو odaygi qoyska iyo isaguna uu ka soo xogsado may waan wada xogsanaa isna kuulugu igu carradeena saamisan soo shaqadaga markaa wana iskooda xirsaga kulkeegan kardina marka qoyska 12 ka kooban imso qof baa kala shaqeeya halkan waxay kala shaqeeyo kalba ardayda carruurtaada may kala shaqeeyso kalba intii iskoolka tagtay may intii kala antay ku wada shaqeyna imisa arday oo markaa ama jaamacada ama iskuul dhigta waxa maxaan ku dhaday waxa ay dhigtay saddex qof aba day laakiin ay dhigtay iskoolada wali jaamacada duruftedii baan gaarin ardayda kuma in gaadhay way jirtaa duruftedii bay imaysaa marka iskuulada lacagta ardayda laga qaadan waxad ka bixisaan wixii halkan idin ka soo galo haa saamir ku bixna xoogagayaga la kulano siraad cali dhux haaji cali dhux oo mid ka mid ah maqaaxiyaha ugu waaweyn ee laga cuntayo magaalada boorama kule siraad adigoo bal ka warbixinaya shaqadaada muddo fara badan oo aad ku soo jirtaan u maleynaya intee in leeg baad ka shaqeynaysaa hawshan hawsha hudheelada walaal markii hore aanan aqoon u lahayn hadda in 12 sano aba waan ka shaqeynayay waana ku guuleystay alxamdulillaahi rabbil caalamiin 12 ka sano waxaan maleynaya hawshii kale guriguna de markaa way ku taala marka shaqadan ganacsiga iyo tii guriga sidaa isku waafajisaa ta guriguna anay ii taalaa ta shaqaduna anay ii taalaa labadaba ilaahay wuxuu ii suura galiyay inaan labadaba ku filaado alxamdulillaahi rabbil caalamiin maqaaxidaadan hadda kolka aad harago ka warbixinaysa maxaa ugu waaweyn oo dadka aad ka iibisaa waxaa ugu waaweyn oo ka iibiya hilibka xaniidka la yiraa oo ku caanbaxay oo nu haysta magaalada boorama waxaa ka mid a qureecihii cashooyinkii qadadii wax kasta oo muhiima oo lagu iibiyo hudheel waxaa ugu sarreeyaan ku iibiya uguna macaan uguna tayo wanaagsan saambuusaha ka mida waxaa ka mid a sharaabyadoo kala nooc nooca oonan lasoo koobi karin tiradooda macmiilkaagu marka had iyo jeer seed aad maaragtay aad u raalli gelisaa ma jiraan waxyaaba ay kuu soo gudbiyaan ay ku yidhahdaan waxaa iyo waxaa ka bedelo aad qaadato wallahi horta bini aadan dhaliil lagama waayo laakiin inta badan raalli ayagoo ah oo qoslaya oo faraxsan bay iga tagaan inta ugu badan laakiin bini aadan dhaliil lagama waayo adiga iyo shaqaalahaaga xidhiirkeedan ka dhexeeya marka barka aniga shaqaalahayga maanu wada shaqaynayn haddaanan xidhiir naga dhexayn waxaa naga dhexeeya xidhiir aad u wanaagsan oo waalid iyo ilmo iyo shaqaalo ah oo aad u wanaagsan maasha allah tabaaraka allah aad iyo aad wada wansan tahay ya jawaabta haddaan jawaab ka bixiyo burburkii waddanka ka dhacay ee hooyooyinka dibadda u soo saaray ay raggu gabeen mas-uuliyaddoodii oo ay noqdeen mid qori qaata iyo mid qaad cunoo seexda iyo mid waddankaba ka baxa dantu waxay ku kaliftay hooyooyinku inay dibadda u soo baxaan dabadeedna wax alla wixii mid walba u suuro gala ama ay qaban karto ama halkay wax ka bilaabi karto inay ka bilowdo taasina wuxuu ku dhacay qoyskii ubadkii gurigii intaba burbur inuu ku keeno ubadkii inay bilaa akhlaaqad noqdaan ubadan hooyo u joogin oo say saaka uga soo kalahday laga yaaba caawa 12 inay u hooyato halkaa waxaa ka yimid dhaqan xumo ku timid waddankeenna dhaqan xumo ubadkii oo faraha ka baxa iskuulladii ay diideen maxaan ku idhaahdaa dee aqoon la-aan iyo dhaqan xumo iyo maamul xumoba way nagu dhacday taasan halkaana kaga baxay aamina daahir bulaale oo ka mid a ganacsatada jaadka waaweyn magaalada boorama aamina bal waxaad ugu horreyn iga warantaa shaqadan aad hayso iyo tii guriga ee hooyanimadii sidaad isku waafajiso bismillaahi raxmaan raxiim horta walaal shaqadan kolley shaqo loogu talagalay maaha dumarka oo waa shaqo rag laakiin haddana duruuftaa keentay marka kolley way nagu adag tahay shaqada suuqa iyo shaqada guriga saan isugu qaban lahayn inta badanna waxaa baahida badan waxay dayacnaanta badan ku dhacdaa awlaadda iyo reerka waa 24 saacadood waad ka soo maqan tahay xilli xun baad ka soo baxaysaa xilli xun baad ku noqonaysaa ilmahaaga intaad saragtaanba oo yarta marka duruuftun baa na kalifaysay maaha shaqa dumar shaqadani waa shaqo aad u adag qoyskaagu imise qof uu ka kooban yahay aniga qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay shan ciyaala saddexaan anigu dhalay iyo laba aneedo u ahay
iyo walaashay iyo aniga waxaan lahayn meelaha 8 adiga aan waxyaabaha in dumarka guriga ay ka soo baxaan oo ay shaqeeyaan duruf ba keentay dabcan burburadii yimiday daraadeed sheekada hadda ku saabsan arrinta oo nooga sheekeynaya dawreysigan ka hor bal waxyaabaha sababay maxaad ka taataaban lahayd ama horta kolleyde wadankii waxa ka jirta shaqo yaraan ba ka jirta rag 190 waa bilaa amal marka hooyada waxay ku kalifaysaadeen inay soo maxaan ku dhahdayay ay raadiso daruurigii ilmaha way shaqo hadduu ragu shaqo hayada anagu ma aanan shaqeyneyna guriga ayagaan iska fadhiil lahayn ma ahay hadday shaqo badan dhulka jirto oo wadanku shaqooyin badan leeyahay inta badan dumarka maxaan ku dhahay suuqa wax ku yibiya waa dumar wada mutacallimiina waa dumar soo shaqeyn jiray dawladihii hore midaan soo shaqeyn jirin ma jirto de haddana shaqo markii la waayay kolba meeshii aad daruuriga ka hesho unbaad ka raadinaysa ba shaqadana markaa jaadka adigu aad qabatay biilkii reerka caruurta iskuulaadka laga qaaday aday qaar jaamacada dhigtaan ma ku filan tahay horta inkastoo aan wali jaamacad gaarin oo aanay ilmahaygu wali wax jaamacad gaarin gaari aanu jirin oo ilmaha u horeeya ilmayaasha aan hayay hadda ay form 4 ka qalin jabinaysa hadii la haydaahdo laakiin inta kale waan ku filanahay kullaysa jaadku wuu dhib badan yahay oo waxaan aad uga mabsuudayba journalkan dawan gabay aan ku arkay oo hadraawi hooyo anigoo kale ah uu ka tiriyay oo ninkeedii qaadka cuno isla markaana qaadku halaystay sitimaan iska maqnaa gadaashiisa ilmihiisii dabadii inantiisii sii dhimata dabadeetana wuxuu yimiday buu yidhi isagoo in yaroo jaada iska wato oo isagu rabo meel yar uu fadhiisto biyo iyo shaah yar iyo wuxuu dhiga raba oo gabadhiisii ugaasay curad ahayd baaba intanu maqnaa ee sitimaankii jaadku halaystayna sii dhimatayba isagu markuu gurigii soo galay tacsidii wixii umaba joojina ugaasoy buu yidhi ugaasaduba waa ugaaso tacsideedii la fadhiyay maba ogaba isagu dabadeetu hooyadiiba halkaa ka calaacalaysa wallaahi dee kolley qofkii akhristay waxaan u malaynayaa internetyadan uu ku jiraa dawana waan ku arkayay aad baan uga mabsuuday ay ku calaacalaysay leedahay dee aaway ugaasadu meeday heedhe shal daraata miyaan la aasin miyaan kafan loo amaahan markii araggaa la waayay miyaan jinku qaylo oogsan miyaan insigiisaa waxaas aduu ma wada hayo laakiin wallaahi kolley gabayga hadraa uu sheegay iyo hooyooyinka suuqa fadhiya ay way iswaafaqsan yihiin waxaan isleeyahay anigu malaha in badan buu dhex socday hadraawi ama uba dhex fadhiyaan isleeyahay ama qof caayiladiisuu ka waraystay ama qisadanaaba qof isaga uusaana u garanaya ku dhacday waa wax jira beentiiba maaha xabadiba beenka maahaba waxalla waxaa u sheegay uu ka gabyayaa waa run aamina jaadku waxaa la yidhahdaa shaqadiisu way ka dhibaato badan tahay ganacsiyada kale deynta ku badan mashaakilaad dhibaatooyinka uu leeyahay bal ka warbix walaal waxaan kuu sheegayaa horta qof waloo aad jeclayd inan waloo aad jeclayd oday waloo aad jeclayd qaad waad ku nacaysaa waxa weeyaan qaadka marka uu ninka qaadka kuu soo doonta ay kuu yimaado yacni haddaad tidhaahdo qofkii kuu soo xawilay baan weydiinayaa ilaahow yaa xabad ku dhuftuu ku leeyahy isaga mijinta jaadkaabaaba u dara saacadda ya waxaad arkaysaa qof dhan oo aada u hanweyneyd oo sharaf leh oo karaamo leh oo dibadda markaad kala joogtaan aada isleedaa aada u hanweynta ood jeceshahay jaad markaad iskugu timaadaan aada isnacdaan jaadku wuu dhib badan yahay wuu maxaan ku dhahday been lagu dhaartuu leeyahay isagoon kuu keenay buu kuu dhaaranaya ku leeyahy ilaahow maxay maxayga qaad yacni dhaara aan lagu dhaaran dhaaraha kale weliba bilun baynu naqaanay shahwadda ilaahow iyo qaad buu ku leeyay waan keenayaa waaba nin odayo hadduu doono 40-kii kor u dhaar intii aanu burbur ku dhicin aamina aabbaha iyo hooyadu waxay u kala qaybsan jireen shaqada guriga iyo howlaha ay qabanayaan waxay ahayd mid markaasi kala soocan isla markaasi aabbuhu maadaama arsaada inteeda badan uu keeno waxa uu lahaa awoodo ayuu lahaa marka adiga waayo aragnimadaada adiga oo la adeegsanaya ama beegsanaya bal waxa aad ka warantaa ama aad nooga warbixisaa isbedel intee la eg ayay ku keentay arrintani awooddii ay labada qof kala qaybsan jireen ee guriga ku wada noolaa markii ay hawshii dumarka ku dhacday gudaha guriga horta waxa weeyaan walaal lababa waa siday ka dhigato kala dambayntu hadday daltaa iyo hadday dibataa waxaynu maqlaa dibadaha marka la joogo bacunba ragga xamaanta loogu ridaayo waa la eryaa
halkan laftirkeega hadaad ku xisaabtanta adiga inkam fara badan keenaya adiga reerkii awoodiisii haya adiga maxaan ku dhaaday ilmahaagii dayactiraya biilkoogii baahidoodii adaa daboolaya ninka sidaa doontaa dula dhaqmi kartaa hadaa tiraa taas waa dad dima xumo weeyaan dhaqankeenana ma waa kuwa dibaduhu ka cabaadaya marka waxa weeyaan labada qof ee isqaba ay kolba fahamkooda iyo sida loo kala dambeeyey reernimada iyo iskuma xidhna shilimada la keenay reernimadu waa halkeegii ixtiraamka nimnimadu waa halkiisii waxaad keenaysaana waa halkoodii deeqa faarax cadaawe oo ka mid a ganacsatada magaalada boorama iyadoo aanu ka waraysanayno dabcan howlaheeda shaqo ee ganacsigeeda iyo tii reerkeeda sida ay maaragtay isku waafajiso ugu horeyn deeqa waxaan kuu soo dhaweynaya microfoonka televishinka univers su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxa weeyaan shaqadan ganacsiga ilaa muddo intee leg baad kusoo jirtay wallaahi muddada aan meheradan lahaa waxay gaadhaysaa ilaa 2 sano marka qoyskaagu dad ilaa imise qof uu ka kooban yahay qoyskaygu waa qoys aad u ballaadhan waxaan dhalay waxaan faamiligayga ah aad baan u badannahay ilaa 28 qof baan nahay waxaan malaynaya caruurtaada qaar markaa iskuulladay dhigtaan qaar markaa seed shaqadii guriga iyo shaqadii ganacsiga labadaa isku waafajisaa wallaahi caruurtaydu badi waxay dhigtaan iskuullada ilaa jaamacad dugsi sare dugsi dhexe iyo dugsi hoose bay wada dhigtaan aroortii sida caadada ah waan soo wada kalaana waan soo shaqo tignaa xilliga duhurkii waxaa joogta gabadh aan faamiligayga ah oo ila joogta inta badan meherada marna anaa jooga marna inaan walaalkay ayaa jooga kolley labada howlood baan isku wadaa soma ra'yi ahaan adiga see kula tahay qofka dumarka inay shaqadii ganacsiga oo dibadda laga soo shaqaynayay iyo tii guriga ay isku qabato ay iswaafajiso sidee adiga ra'yi ahaan kuula muuqataa wallahi si fiican bay ila muuqataa waayo noloshii waxa weeyaan qofku hadduu guriga joogo haddayn wax ka baylahaynin shaqadiisa wax dhibaato u imanaysaa ma jirto marka anu waxaan lahaa dumarka labada shaqaba isdhex wada caruurta waxaa la yidhahdaa guriga hooyadood inay inta badan la joogto oo ayay aada ugu fiican yihiin oo xaggii tarbiyadii iyo waxyaabahaas kale marka in xaggaas baylahay ka timaada miyaynad ka baqaynin maay kama baqaayo caruurtaydu imika hadda waa dad waaweyn waxa weyaan dad fahmaya nolosha ma aha caruur yaryar oo abaydina oo dabku daadanaya marka markay caruurta aada u yarartay kolley hooyadu kama bixi karta lakiin markay weynaadaan waxa weeyaan waa la wada shaqayn karaa waqhtiyadii burburka ka hore dowladihii jiri jireen inta badan raggaa shaqayn jiray iyagaa biilka laga sugi jiray hadda waxaa dhacday in maaragtay dumarkii ay u badan yihiin wax soo saarkii ama reerkii biilintooda taasi calaaqada xidhiidhkii ka dhexeeya dadka markaa inay wax u dhimaysa iyo in kale bal arrinta iyada seed u aragtaa wallaahi waxa weyaan xasan oo muddadii hore ee burburka horteed waxaa laga yaabaa badi dadku waxay ahayn dad shaqo wada haya raggu laakiin imika camal la-aanta jirta aawadeed duruuftii way u saamixi weyday inay hooyadii guriga fadhido markaa badi dumarkii dibadda ay usoo baxeen nolol maalmeedkiigu si ay usoo ritaan aabayaashiina waxaa laga yaabaa qaar ka shaqeeya kolley noloshii duruuftii baa adkaatay markaa saasay labaduba dibadda ugu soo baxeen